صدوات عيد الهانتين با مركلة مال والباة جوكتان با قضبادة دواراركنا كوما غريدون تان وحاكم دا مقالنا جيجيجا عاصمة دا دردقان كا سومالي دا يا وجاهي ساخل خلقي سياسي دا عبدو قعسلا يوضي مقالنا سوبوح دا فيانا إذا مدى فضرال كا إدل دا إثوبيا حرومها دول الدقان كالصومالي دا امامولكا جيجي جيجا يقودا هامبا مدحتو يدا يالا صبح دا فيا عيدا ما فضرالا وقودا هامبا لغا صدا بولا يا مقالا دا دي السببا يا عاسمة دا دلكا يتوبيا يا عيدا مدى من التريقا ايه كفلا دوركا ايه مقالا دا جيجي جيجا اما فريسي ماها واوين كلها مقالا دا جيجي جيجا يقودا هامبا صبح دا فيا مقالا دا سيا يدو حرومها دول الدا قودا هامبا اي لول يغان عيدا مدى دولة دا فدرال كيتوبيا جيجيجا ايا وجايسا خلق السياسة دو آت وبلانا نو قودا هامبا مامول كادقان كاسامي يدو حرومه قودا هامبا اي لول يغان عيدا مدى كالدوان دولة دا فدرال كيتوبيا خلق السياسة دا آت وبلانا نيسو وجاي مامول كادقان كاسوماني دا ينا دولة دولي ورباهين تا لول داقنا هاسي اشي حقها مهم كايا اشيغي ينا عيدا كفدرال gudaha hanba la wareegeen xarumaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo gudaha hanba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida laga daabulay xarumaha maamulka deegaanka gudaha deegaanadaasi ay la wareegayaan iyo xarumaha ciidamada federaalka oo si weyn loogu soo daabulayo boolis federaalka ayaa hadan gacalaya lagu wargeliyay inay la wareegaan xarunta madaxtooyada iyadoo halkaas laga qaaday ciidamada liyo booliska ee ilaalada ka guriga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dagaal aad u culus ayaa markala ka hortay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada iyadoo halkaas ku dhaxmarayaan dagaal aad u culus ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromada weerarada culus ku haya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ayaa ku sii fidaya deegaanno horle iyadoo xogaga Soomaalida iyo Oromada ay isu adeegsanayaan hubka aadka u culus dagaalka ayaa ka socda deegaanno aad u ballaran xuduudaha gobolka Erer Dheer Dawa iyo deegaanno aad u tira badan oo dhawaan si weyn ugu muransanayeen Oromada iyo Soomaalida iyadoo halkaas laga baqay dagaalkaasi inuu ku sii fido deegaanno horle dowladda federaalka Ethiopia ayaa dhawaan ku eedeysay xogaga halkaasi ku dagaalamaya inay dagaalka ay u geysteen dad rayida ay xasuuq bacar u geysteen halkaan dowladda federaalka ay faragelin ku sameyn doonto gobolka Oromiya waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo dhaxaya militariga Ethiopia iyo xogaga oo walaalaf ee xoreynta shacabka Oromiya jamaad oo walaalaf ayaa sheegtay in weerar culus ku qaaday fariisimaha ilaahay ee ciidamada dowladda federaalka Ethiopia halkaan ay ciidamadu gulo waaweyn ka gaareen jab aad u culusna ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Ethiopia dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa marba markii ka dambeysay ku sii fidaya deegaanno horle iyadoo xogaga ay kala helayaan guulaado ballaadhan ciidamada jamhuuriyadda ayaa sheegay inay hub aad u tira badan ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Ethiopia fariisimo waaweyn ay jamhuuriyaddu kala id gobolkan ay gabi ahaanba burburiyeen ciidamadooduna ay guulo waaweyn dagaalkaasi ku hoggaaminayaan oo walaalaf ayaa taageero ballaadhan ka helay bulshada deegaanka Oromada iyadoo sidoo kale kumanaan dhalinyaro ay ku soo biirayaan dagaalyahanada dagaalka xoogan kula jira ciidamada dowladda Ethiopia xogagaati balabay uu soo kala galay khilaaf aad u ballaaran iyadoo dowladda Ethiopia ay ugu baaqday xogagaati karaay inay heshiis qaran soo gaaraan kadibna iyagoo midaysan dowladda Ethiopia ay u soo gudbiyaan saraakiisha u matalaysa dowladda federaalka iyo tikray oo midaysan oo hal mowqif ka qaba dowladda Ethiopia wada shaqeyntoodana aaminsan ayadoo Ethiopia la sheegay golaha dhacay iyo guddiga fulinta inay u kala fadhiyaan laba khilaaf aad u weyn oo ka taagan yahay magaalada Mekele ee caasimadda gobolka tikray tiber fayante wada hadalka iyo heshiiska la gashay dowladda Ethiopia oo soo kala dhaxgalay khilaafka aadka u balaadhana ee saraakiisha guddiga fulinta iyo kuwa kala dhaxay guud ahaan baa ku kala tagan ayadoo tiber markaa ay u baahan tahay baa inay heshiis qaran la dhaxdhigo ama caalamku si weyn u kala dhaxdhacay ciidamadooduna ay laba u kala fadhiyaan
مقالة ده مكلا يا لقى بقى يا مركلا إنك قرحان تقال حوق الوده يا حوق قاتي بيلفة قد بداسي وقد بكرا وفافا سنة يا وركينا كوي غينا تاريخ دو حيكو بيغن تايليح يتوبين كبيش اللبادة لبادة كل واتن يسدح دا حتى إنه قد قلو وراركين يا وفافا سنة مقالة ده جيك جيك يا عاسمة ده دلدقان كاسو مالي دا يا مرتج جلنيسا خلاف كي أبي دوغو عسلا يا أمن الدردي أبي دوغو بلانا يدو قد همبا حفيسي ده دولد ده إلا وريقا يا إذا مدى فدرال بوليس كي دولد ده إثوبيا دولد ده إثوبيا يا وصو ده بوشي إذا ما آدو ترى بدن دولد ده أنكا سومالي ده مركي خلق السياسي ده آدو بلانا لو كسو يري مامولكا دولد ده أنكا سومالي ده وقامي مصطفى محمد عمر يا ده إذا ما فدرال آدو ترى بدن الوري جري يا حرما دولد ده أنكا سومالي ده لغانا ده بولا يا إذا مدى ليو بوليس كا لغران ما يا حالة دن تك دقه سوغة شي دولد ده أنكا سومالي ده يا ده مغانا ده جيك جيك الوار ciidamada federaalka roondooyin waaweyn dhigay magaalada gudaheeda xarunta madaxtooyada ayaa lagu arkay ciidamada boolis federaal oo aad u tira badan oo qalabka aadka u culsida iyadoo guud ahaan la daabulayo ciidamadii deegaanka Soomaalida ee muddo dheer ilaalinaya guriga madaxweynaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa codsi dheer u dilay dowladda federaalka Itoobiya ee deegaanka Soomaalida ka soo inqilaab aad u ballaran oo diyaarinaya xugo ka tirsan dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar iyadoo laga baqayalkaas inay ka dhacaan isku dhacyo aad u ballaran ayaa kadib dowladda Itoobiya arintaas ka warajay una soo daabushay ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo ka qaadanaya qayb libaax leh amniga deegaanka Soomaalida ayaa dowladda ayaa ka qaraxay xuduudaha Soomaalida iyo Oromada iyadoo dagaalo culus ka soconayaan deegaanada u ballaran Soomaalida iyo Oromada Soomaalida ayaa sheegtay in weerar culus lagu soo qaaday Oromada oo ay qaadaysay weerar aad u ballaran oo dhul ballaarsi ah ku doonaysa inay ku qabsato deegaanno horle iyadoo xuduudaha Tulli gulada gobolka Faafan gobolka Erer Daawa iyo Afdheerba guud ahaan ay ka saagan yihiin qaladaas aad u ballaran iyo weerar joogta ah oo qaadayaan ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Oromada gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalada culays u dhaxaya ciidamada dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada oo walaala fooqaadaya weerar xoogan iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya oo marba marka ka dambeysay deegaanno horle ku sii fidayo dagaalyahanada oo walaala ayaa sheegay inay jabhad culays gaarsiiyeen ciidamada dalka Itoobiya dagaalku marba marka ka dambeysaa waa u sii cuslaanaya dagaalyahanaduna ay guulo waaweyn ka gaarayaan dagaalada culays ee ka soconaya gobolka Oromiya iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay duqeymo joogto ah ku hayaan fariisimo waaweyn ay leeyihiin jamhaadda oo walaalafe oo dagaalo culus kula jirta dowladda Itoobiya xogaga TPLF gobolka Tigray ayuu soo wajahay khilaafkii abid ugu cusla iyadoo saraakiisha TPLF isku dhaceen halkaana golaha dhexe iyo guddiga fulinta gudahan ba ay ku sii kala fogaanayaan khilaafka u dhexeeya xogaga TPLF ayaa soo shaacbay waqti ay xogaga Tigray saraakiisha u soo direen gobolka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen xogo ka mid ah inaan gabi ahaanba heshiiskii lala galay dowladda Itoobiya una ahayn mid matalaya shacabka Tigray hase yeeshee saraakiisha TPLF ugu sarreeyaan gabrasiyon geeta jawrada iyo saraakiil aad u tira badan oo xogaga milatariga ayaa si weyn u aaminsan in heshiiskaasi la dhaqan geliyo si dowladda Itoobiya loola jaanqaado hase yeeshee golaha dhexe ayaa guud ahaan arrintaasi gaashaanka u daroonay iyadoo khilaafaad weyn uu ka taagan yahay magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray lagana baqayo dagaal culus halkaas inay mar kale ka qarxaan tan iyo kulanti dambe wacan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.